waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dawladdu ama xukuumadu aanay ka shaqeynin dhalinyarta waddanka u dhalatay inay sidii sifaa dalkan ku jeclaan lahaayeen oo ay ka jeceshahay inay caburiso cidda fikirkeeda ka hor timaada ama dhaliisha ay ugu abaal guddo ama ay tiraahdo waan ku xidhayaa waa fikir runtii aad u qaldan dimuqraadiyad madax bannaani xoriyatul qowl intaba dastuurkeena sheegaya xisbiga mucaaradka ah ee waddan ee Soomaaliland ayaa xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Biixu ku eedeeyey in xabsiga magaalada Boorama uu ku guurtay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada afhayeenka xisbiga waddan ee Soomaaliland mudane Maxamed Faarax Cabdi oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa uu si weyn u cambaareeyey xadhigga dhalinyaradaasi waxaan ku sugnayn ayaamihii u dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaan u nimidnay howlo shaqo oo dardargelinta howlaha xisbiga iyo bulshada gobolka Awdal ee sida fiican isku ogol inaanu dardargelino hawshoodii alxamdulillaah rabbil caalamiin si fiican baa noogu soo dhamaatay bulshada kala duwan qaybaheeda kala duwan dee saadiin tahay aqoonyahanadee tahay dhalinyar iyo haween baa hadee tahay waan kala xoq qaadanay waan is wareysanay waxaan noogu soo dhamaaday runtii siiniya samaana iyo qof kastaaba xaaladda dalku markuu halku maray markaa la arko inuu guntiga dhishaas kaga dhigo hawliya uu hayana uu sii labilaabo waa run waxa la soconaa in la xidhay oo ay maanta jeelasha ku jiraan kala duwan wariyayaal cabdimalik muuse cabdoon dhalinyar aqoonyahanaa oo magaalada Boorama laga xidhxidhay oo sar ku maqlay xataa baki la geeyey waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dawladdu ama xukuumadu aanay ka shaqeynin dhalinyarta waddanka u dhalatay inay sidii sifaa dalkan ku jeclaan lahaayeen oo ay ka jeceshahay inay caburiso cidda fikirkeeda ka hor timaada ama dhaliisha ay ugu abaal guddo ama ay tiraahdo waan ku xidhayaa waa fikir runtii aad u qaldan dimuqraadiyad madax bannaani xoriyatul qowl intaba dastuurkeena sheegaya intaba way baalmartaa xukuumaddu macnaheedu ma aha haddaad hasha marka ku xidhay inaad baqanayso waxaan leenahay dawladdu ha ka waantoodo waxaasina waxba tari maayaan waxaa ka wanaagsan oo iyadana wax u taraysa dalkana wax u taraysa inay dawladdu ama xukuumaddu ay ka dhaadhiciso ninka dhalinyarta fikirkiisa ay dhegaysato si fiican oo wanaagana ay ku qanciso haddii qancin kari weydo iyadaa fayl yara labada xadhiguna halkeeni maayo aad iyo aad baan uga xunnahay xoriyadiisana si degdega loogu soo celiyo cabdimalik muuse cabdoon iyo dhammaanba dhalinyarta halku xidhan gaar ahaan gobolka Awdal saxaafadda madaxa bannaan ee halka joogta waxay tirsanaysaa caburi fara badan waxay tirsanaysaa xagxagasho fara badan waxay tirsanaysaa eryad fara badan oo la eryanayo markay barnaamij ama warqab waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay maamulka halka jooga ciddu doonaba ahaado ee arrimaha ku shaqada leh inay dhalinyartooda intay u yimaadaan iyagu la shiraan inay dhalinyartooda ay ka dhaadhiciyaan wadaniya jacaylka iyo wanaagga iyo magaaladooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo ay wax positive u keenaan laakiin inaanay xagxagano sidan doonaya haddaad yeel wada saasaan kaa yeelaya inaanay dhicin waxaan ka xunnahay saxaafadda gobolka Awdal in la caburiyo waxaan ugu baaqaynaa waa arkadaaya waa muraayada waa indhaha guud ahaan Soomaaliland cabashadaas way ka wada jirtaa si gaar ah laakiin halkan ugu sii badan tahay xisbiyahanna waa ka soo horjeednaa waxaan ugu baaqaynaa annagu xisbahan waxaan aaminsannahay in isqancin lagu wada shaqo xukuumadda haddii aan nimaadno barnaamijkan wadano ama fikirkan isleenay dalkan ayuu horumarinayaa waanan bulshada ka dhaadhicinaa waanan dhibeedya qabannaa si kalfuran loo doodaa kadibna wixii la isla wada ogolyahay barnaamijka la fuliyaa laakiin anubaa ku wariyayyal kun fayo kun waxba kuma noqonayaan aad iyo aad baan uga xunnahay guud ahaan ree Awdal waxaan usoo jeedinaynaa in nabadgelyadooda ilaashadaan waxay rabaan baanay helayaan waxaanay rabin ma rabo ma heli karaan dhinaca kalena afhayeenka waddani oo aan su-aalay sida uu arko heshiiska isafgarad ee ay gaadheen Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu si kooban ugu jawaabay horta arrimaha badda wariye cabdisaaq oo maansanta arrimaha badda iyo MAU-ga la sheegayo xisbiga statement buu ka soo saaray statement ka soo saarayna wuxuu ahaa in la sugo inta la keenay golayaasha sharciga annagana unu soo gaadhay waxay jawaabteedu ku kooban tahay marka uu MAU-gaasina soo gaadho ayaan ogaan doonaa in aragna wixii hor yaalla proof ma positive ma so negative maalintaas horta jawaabteedu taala
inta ka horaysa aan sugeynaa oo aan doonaynaa ka hor dhacno MAU-gaas marka ma doonayna arkaasi dhexgalo sababtoo ah wax xaqiiqo ah ilaa hadda ma hayno dawladdu waxba ino sheegtay Ethiopia waxba sheegaysa marka waxa kala saari karo MAU maantuna soo gaaro وفي application عصري أو كأبتر على ذيذة نمانية سيدا سان سهل FC بلاس حوالة تاج بانجيغا إيا ديجز جاسين تا أكوسور تقلينا يعينا صوماليا قيمة جو كسور الكرتيف وفي وعا كوس تعمال كرتا وذها دوكا إذا فاها الدوني دي وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا